akhyaarahay kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka wararka deg deg ah ee saacaddan ka taagan caalamka ee barnaamijkan aynu kusoo gudbin doona waxaa ka mid ah maxkamada i c c da oo laashay dacwad ka dhan ahaa hogaamiyhii hore ee kooxda xamas ismaaciil haniya kaas oo bishii hore lagu dilay gudaha dalka iraan diyaaradaha dagaalka israa'iilna siddeed iyo toban qofood ayay ku dileen duqeyn ay maanta khasa ka geysteen maraykanka iyo ciraaq waxay ku heshiiyeen in ciidamada maraykanka ay ka baxaan e gudaha dalkaasi ciraaq laakiin heshiis kale oo weyn ayaa jira madaxa sirdoonka ee dalka turkigana waxa uu shalay uu gaaray dalka libiya muxuu ka doonay halkaasi waa maxay ujeedka turkiga ee libiya iyo qaraxyo waaweyn ee duqaymo lagu qaaday kaydka rasaasta ee dalka ruushka kadib weerar aan horey loo arag oo lagu qaaday mid kamid ah gobollada ku yaalla gudaha waddankan la yiraahdo ruushka ruushka oo markii horey weerar ahaa ayaa hadda amniga wadankiisa uu halis ku jira reer galbeedkana gantaaladii waaweynaa ayay weli waxa ay ku sii wadaan dhinacan iyo ciidamada waddanka ukrein madaxweynaha waddanka ukraine valadimir seleniski waxa uu ka baryayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka in ay hubkii ay horey usiiyeen dalkan ee ukraine in hadda loo fasaxo in ay ku weerari karaan gudaha dalkan ruushka bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno maraykanka iyo ciraaq ayaa gaaray heshiis isfaham ah oo ku saabsan qorshaha ciidamada isbahaysiga ee maraykanka uu hoggaaminayo ay uga baxayaan dalka ciraaq waa tallaabo aada u weyn marka loo fiiriyo arrintan sida laga soo xignayo ee la wareedyo arrintan si gaaraha ula socday qorshahan oo ah mid si weyn laisugu afgartay balse u baahan in labada dowladood ay gaaraan heshiis kama dambeysa ayaa sheegaya in boqolaal askari oo maraykanka uu hogaaminayo ay ka baxaan marka la gaaro bisha sebteembar ee sannadka labada kun iyo shan iyo labaatanka iyadoo inta harsanna ay ka bixi doonaan gudaha dalka ciraaq dhammaadka sannadka labada kun iyo lix iyo labaatanka tallaabadaasi oo muhiim u ah marka loo fiiriyo geedi socodka nabada iyo sidoo kale dibudhiska dalkan ciraaq oo muddo la soo daalaadhacayay dagaalo iyo weliba weeraro xagga dhinacan argagixisada uga imanaya maraykanka iyo ciraaq sidoo kale waxay sameeyeen eheshiis kaasoo u ogolaanaya ciidamada maraykanka inay kusii nagaadaan ciraaq marka xitaa uu dhammaado howlgalkan maraykanka iyo xulafadiisa ee dalka ciraaq taasoo ka dhigan maraykanka inuu weli uu ka baqayo in ciraaq uu ka baxo tan iyo markii la dilay hogaamihii hore ee dalka ciraaq saadam xuseen dalkaasi ciraaq ma uusan harsan dalka maraykanka ayaa laba kun iyo shan boqol oo askari waxay ka joogaan dalka ciraaq halka sagaal boqol oo askarina ay ka joogaan dalka ciraaq deriska la ah ee suuriya waxaana dalalka kale ee ciidamada ay ka joogaan dalka ciraaq ka mid ah dalalka jarmalka faransiiska spain iyo itali kuwaas oo qayb ka ah howlgalka la dagaalanka kooxahan loogu yero argagixisada ee waddankaasi iyaga ka howlgala daawadayaal dhinacan iyo turkiga iyo libiya haddii aynu fiirino madaxa sirdoonka ee dalka turkiga ibrahim kalin ayaa khamiistii booqday dalka libiya waxa uu la kulmay raiisul wasaaraha wadanka libiya iyo saraakiil kale turkiga waxa uu taageeraa xukuumadda triboli oo raadinaysa waddo ay uga baxdo xiisadaha siyaasadeed ee xiray dhoufinta shidaalka waddanka libiya turkiga ayaa shaqaale militari u diray dalka libiya labada kun iyo labaatankii si ay u tababaraan ciidamada dowladda libiya ee fadhigeedu uu yahay magaalada tiribuli ee kasoo horjeeda ciidamada jenaraal khaliifa xaftar turkiga ayaa markii horeba waxa uu daneynayay arrimaha ku saabsan wadanka libiya ciidamo dhowra hayaana halkaasi ka jooga laakiin booqashada madaxa sirdoonka ee dalka turkiga ee wadanka libiya waxaa la leeyahay albaabo cusub ayay waxay u furi doontaa in dhinacyadan isku haya waddanka libiya ay xaliyaan khilaafaadkooda ka dhex taagan islamarkaana ay usoo jeestaan dib udhiska wadankooda daawadayaal dhinacan iyo dagaalada yukrein iyo ruushka haddii aynu u yaro leexanno qaraxyo waaweyn oo is-xigxiga ayaa subixii hore ee saaka oo sabti ah waxay ka dhaceen gobolka layiraahdo furaniish ee dalka ruushka kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen goob lagu kaydiyo rasaasta ciidamada wadanka ruushka ee gobolkaasi dhacdadan ayaa keentay in maamulka deegaankaasi uu ku dhawaaqo xaala deg deg ah oo kala guur a waxaana halkaasi dadka shacabka la sheegay inay ka baxaan weeraradan ayaa waxa ay calaamad u yihiin siiwadida weerarada ukrein ee xaruumaha e muhiimka ah ee ruushka iyo sidoo kale xaruumaha kale ee garoomada diyaaradaha baqaarada rasaasta baqaarada shidaalka iyo goobaha saliidda lagu sifeeyo halka howlgalayaasha kale ee reer maraykan iyo yurub ee taageeraya waddanka ukreinba ay horey u fasixeen in hubkii faraha badnaa oo ay siiyeen dalkan ukrein la yidraahdo inay ku isticmaali karaan dalka ruushka taasoo ruushkana khatar weyn u ah dhuwaanna waxa ay ciidamada wadanka yukrein ay weerareen galbeedka dalka ruushka halkaasoo ay ku burburiyeen buundooyin waaweyn oo muhiim u ahaa dalkan la yiraahdo ruushka dhinacan iyo bariga dhexe gaar ahaan falastiin haddii aynu eegno maxkamada dembiyada caalamiga ah ayaa shalay oo jimco ahayd waxa ay laashay kiiskii ka dhanka ahaa hogaamiyihii dhinaca siyaasada ee kooxda waxiska caabinta ismaaciil haniya kaas oo dalka iraan lagu dilay kow iyo soddonkii bishii hore ee julay weerar lagu eedeeyey isra'il inay ka dambeysay dhacwadoogaha maxkamadda i c c karim kan ayaa waxa uu sheegay in kiiskaasi hadda la laalay maadaama ninkaasi uu geeryooday maxkamadan ayaa horey waxay usoo saartay in lasoo xiro benjamin netanyahu ra-isul wasaaraha isra'il iyo sidoo kale wasiirkiisa difaaca oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay khaza laakiin isla isagii ayaa hadda waxa uu difaacaya kiiskaasi oo waxa uu leeyahay netanyahu keliya lama soo xiri karo maadaama dembiyo waaweyn ay ka dhaceen qeybo badan oo adduunka ka mid ah maxkamada haddii ninkan ay soo xirayso waa inaysoo xirtaa qof kasta oo lagu eedeeyey buu leeyahay dembiyo dagaal taas oo wadada usii xaariysa in ay israil ay kusii socoto dembiyada ay ka geysanayso magaalada khaza xaaladda magaalada khaza ayaa weli aada u adag waxaana shalay lasoo wariyey in sideed iyo toban qof oo falastiiniin ah ay ku dhinteen magaalada khaza duqeyn cusub oo israiil ay halkaasi ka geysteen xaaladda ayaa aada khatar u ah duqaymihii way socdaan maraykanka waxa uu leeyahay hadda waxaan ku kalsoonahay in sagaashan boqolkiiba arrimihii khilaafka xal laga gaaray oo mar dhow la filayo buu yiri maraykanka uu xaqiijiyey in dhinacyadan isku haya kaza in heshiis ay ka gaaraan srafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta maraykanka maadaama doorasho ay kusoo socoto waxa uu dadejinayaa xabad joojinta khaza laakiin raiisul wasaaraha israel ayaa ka biyadiidsan in ciidamadiisa ay ka baxaan laba marin oo muhiim ah oo veladolvi oo kalaqaybisa kaza iyo maser iyo marin kale oo waqooyiga iyo koonfurta khaza uu ku kalaqaybiyey israel labadaasi marin oo aan laga bixin kooxaha reer falastiin waxay leeyihiin suuragal ma ahan in wada hadal kale laysugu yimaado wararkan daawadyal waa kuwa saacaddan ugu waaweyn caalamka kuwa kale ayaa noo soo socda fadlan janalkeena subscribe inosar